Udiyaargarowga iskuulka xanaanada. Waxaa jira 10 shay oo aad u sahlan oo aad ilmahaaga yar guriga ku bari kartid si aad uga caawisid Udiyaargarowga bilowga iskuulka. Barashada 10 shay waxay ilmahaaga yar ka caawineysaa inuu si fiican iskuulka ula qabsado, isla mar ahaantaasna waxay wax weyn ka tari doontaa waxbarashadooda guud. 1. Inay isku filan yihiin oo si kalsooni leh u isticmaali karaan musqusha iyagoon cidina caawin. 2. In iyagoon cidina caawin ay diibsan karaan sankoodana nadiifsan karaan. 3. Inay yaqaanaan sida si fiican gacmaha iyo wajigooda loogu dhaqo. 4. Inay xiran karaan koorkooda iyo kabahooda, isla markaasna labisan karaan iyagoon cidina caawin. 5. Inay yaqaanaan sida wax loogu cuno malgacada iyo fargeetada. 6. Inay yaqaanaan magacyada qaybaha jirka sida gacan, waji, madax, lugo, faro, suulal, xidiyo, timo, lawyo, iyo wixii la mid ah. 7. Inay yaqaanaan magacyada midabyada waaweyn ee kala gedisan. 8. Inay wax ka cabi karaan ama ku cabi karaan koob, maaha dhalada, koobka caadiga ah. 9. Inay yaqaanaan magacooda koowaad iyo meeshay ku nool yihiin. 10. Inay yaqaanaan in mar walba oo wax la qorayo xuruufta yaryarka lagu qoro, aan ka ahayn marka la qorayo xarafka ugu horeeya ee magacooda ama magacyada